بسم الله مهما هذا الصوماليات وحده هيسا بين أي روس وحرقلية رنوا على غرخة وأرين أقول لي ذاته أدنى أنا وحمة هاي إن دقة بدل الصوماليات عرور سوك عيسى لجوه ذو حقو صلع أي إنت أسوسنو إلا إلا سوينا ذين إلا حدرتا ودقوه ذو كل عي عرور كذا بدل ترى بدل لو ينادون سيدوك أرين تن وحيد هاي وحلا إسكوبر بارين عيا lugu soo koraya in qofka u beeno noqdo in uu dumar ka u kula dhaqmo sideedaba been lagu soo xirgeliya markaas qofkan wuxuu leeyahay gabadha wuxuu ka dhaadhicinaya in midtana dadka qaarkiisa inay maal leeyihiin ama inay akhoon hebel leeyihiin ama inay meel hebel degan yihiin ama inay dibadda ka yimaadeen khaasatan afrika ka dhacday arintaas oo dibadda ka imaashaa waxaan u dhahay waxay tahay gabar waxa jirta nin markaasii afrika ku guursaday ayada dibadda u soo socota leena u xareysan leenkan xareysan waxay sugeysa ilaahay subhanahu wa ta'ala xilliga u fuday oo ay soo baxdo ninkan meeshu jooga wuxuu iska dhigay asaga qof dibadda ka yimid qof xoga adiga meel ka shaqeeyo waa oo iska shaqeeyo oo iska heesta laakiin haba yaraatay dibadda weligiisa ma arkin xataa leen uma xariisna qofti uu shukaansaday wuxuu ka dhaadhiciyay inuu dibadda ka yimid ayaa meen uu joogi doono kadibna uu laaban doono iyo wixii la mid ka ahaa warqada iyo wuxuu u keenay waa kana intaan ahayo sidaan ahayo adiga qofti waa iska qaadatay waa iska aaminta maxay yelay dumarka afrika jooga hadiiba dibadda loo sheego waxa laga yaabaa sarqaanta way sixiranta saasi ku sixiranta qofkan wuxuu doonaa aduu ku qaadanaysa bal tan waa idin dhameystiraya arintan waxaan ku xusuustay gabar yemen joogto soomaali ah ayaa waxaa loo guuriyay hooyadii guurisay ayaa naqaanaa wiilka loo guuriyay naqaanaa nin xanuunsan xanuunkiisa daroogeysta meeshii ugu dambeysa horta waa ko ilkahan oo dhan kuma yaalaan ma lahan wuxuu ku socdaa kaniini ayuu qaataa kaniini hadduusan qaadan waa qofkaasi waalan oo markaasi isku saxaroonaya isku kaadinaya oo aan haba yaraatee qof ibn aadan ahad ataan u ekeen qof ay dilootay darooga iyo jiro weyaan ayaa yemen la geeyey gabar yar oo soomaali ah oo qaxooti ku jirta ayaa lagu daray ilaah baan ku dhaarnay qisadaasi waxyaalaha cajiibka ay murugada marka qaarkii igelisaa waxay tahay dadkeenna jooga banaanka ee jooga waddankeenna iyo afrikada iyo carbaha jooga waxaa looga faa'iidaysanayaa mararka qaarkiisa maxay dibadda ka yimid almay qofkii lagu daray hooyadiisa marka arintaas sameeyaysay hal hadal aan ku dhex jirta waxaan ku iri ilaa waxay noo sheegtay inay rabto inay wiilkeeda ku darto gabar markaasi noloshiisa wax ka bedesho adiga ha hagaajiso waxaan ku iri asaga ahaan maba hadli karo oo qof hadde joogo hadlayo sheekeynayo maba ahaan see ugu gurinayso qof caqli leh ma ahaan qofkaan markaasi tiri dadka afrika jooga haddaan 200 u diro way iska aqbalayaan marka gabadhaasi gabar qaxooti xaalad ku jirto yemen marka way iska aqbalaysa okay weeyaan walaa waan uga digay waxaan ku dhahay ilaahay gabadha aga baq gabadha ilaahay aga baq almay maysan qaadan way tageen waa la soo guuriyey gabadhii ayaamaha la soo jooga meesha way soo laabteen wiilkii iyo hooyadiisa wiilkana waa qof weyn oo nin weyn hooyada waxay noo sheegaysaa muddo kadib marka ay soo laabteen ayaa gabadhii hooyada waxay tidhi haddee gabadhii marka ayaamihii ay joogeen ismaaynan arag oo nin uma uusan noqon marka lacag una soo dirtaan marka sidee xaaladda tahay maxay tahay waan ku wareernay anaga balnana qaybsa maxay tahay xaaladda gabadhan wax badan ay ii sheegtay ilaa familkan hooyada gabadha ma aysanba arkinoo ma aysan la sheekaysan ninkaanoo gabadhaada lagu daraa kada qof caadi isaga qaadatay gabadhahana inta badan dhibaatada dhacda waxay tahay waa iska xishoodaan ninkii ima uusan tegin iyo kada ima dhahaan xishoodaa jira soo ma waxaa dhacday muddo kadib maamadii ogaatay ninkan inuu nin xanuunsan ahaa ninkaa nin habeenkii seexdayn uusan ahayn ninka habeenkii o dhan he nin sheekeeyo oo qosqoslo oo adduunka lagu jira inuu ahaa ayay gabadhii sheegtay maamadii marka way soo wactantay ayadoo raadinaysa akhbaarta ninkan iyo xaaladiisa hooyadii wiilka waxay leedahay wiilkaygu wuu xanuunsanaa laakiin xanuun saas ama ahan daweyna u socda wuu fiicnaanayaa mar dhowaan rabnaa inaan imaano soo laabano maamadii marka ayadoo dhagaha taagaysay u laabteen elboorkay ugu tageen oo maamadii markaan feejigan qofti daraad la gaada ma ah elboorka markay kasoo degeen ay aragtay ninkii xaaladiisa aragtay waxay tihi wallahi inuusan gabadheeda la seexan ninkan gaajo walba aan ku jirno baahi walba aan ku jirno kan inuu gabadhii wallahi la seexanay
المهم دود إيه دغال إبرايا كرد علي مامدي وحي تلي العقد دي إيسو عليا مساكين كجرت حرق حوتي محي العقد يستان مركا ساي تلي وح أنا إذن فرينا مالا قبض العقد إيسو عليا إذن بيلا شنتي بيلا تضبضي بيلا دوحي لمتكا سو عليا هاي مركا باهي وحا جرتا لوغا فائدي استودد كان جوغا ميلا هاسي سبحان الله سبحان الله وحان شيئي كردب عن ماحن وحيا رب بدنا عرقنا مخلنا أو إندهنا مركا يكود عان والله وحل شيء كلانا حين سبحان الله إلهي تبارك وتعالى هنو يسير إلهي حالده يسير إلهي حالده يسير تبارك وتعالى المهم قيسري أن أصول الله تيكو وات وحو أشيغي إنو ديبا دكا يميت مدكو بنا أجوغو ورخذي أدو نوو تتصي قبدي وحي إزي ور ريسبونسر كاذي لالك نمكو حالي سمحا بلغا كان إنو هاي كافر نوية لكب مهرا دعي ميركي مركو دعي أوري يالي تكبدي حد فيري حالده جيتا مركي ريسبونسر كي عافمات كي أدوكي لمر لها gabadhi waxa la yiri uuray ma leedahay in la qariyaad isku day laakiin almuhiim waa la fahmay reerkii gabadhi waa laga reebay ayay sidaasi ku hartay ninki muddo ayo is khalkhalinayay oo iska dhigaayay qof ma qoono dibadda jira iska dhigaayay gabadhi waa la reebay markuu ogaaday horta uu furay oo he furay asaga muxuu ku galay mad khana wuxuu u guursanayay dibadda u socotaay ku meel gaar oo ay ku dhoofiso ay u guursaday بينو طبعا أشياء لكن أجدني ساسي هاي أياد أنا محي أقول ستوا محي دبدو كيمت دبدو كيمت لا بد أن خف دعاد السمعين نخر لا بد أن خف خف بخف كلو خياني لا بد أن خف خف بخف كلو لوها كجوي لكن محاد عي سيدا سادو جيد أنا دخل كان ما إنه شيدان ها أو وتي خيانه أو قبضا ربي إنه كمل جارو قبضا نفت كذا شيدانات كلين نخطيو أو أه إن أي ربتي إنه نكمل كبح ما حد عاي لو ضد بواك صح كهرين ماشي وسعودين بنتي هالكي جي سمرك بنتي يوم ريه بنت اللي سووش يكين لو ضد هالكي جي واحد جرا دت حاسس له شو كان صناعي جبر كله أما وش هي جاية إنه نحاس كله لهين بل إنه سعرور لهين وش هي جاية أي جرا مرك هسا وحولي هاي أنا قا محبب ملي حاسة أنت هسنا كذا أما المولية ما أقول أنا مرك غير كي اسمه أي وحول لي هني لا بحاسة إيجوت أنا حاسة إيجوت أنا الماء إيجوت يوحي لما يذكر ورماه ما هذا وح كجيل ما لهن آيات قرآن ما هن حديث ما هن أن تورنو بين عدل وسحر قريب بين أي كوب بعضا بين عن سلوك دخا برون لغمة دخلك رم عقول ما هن محير رهنا لقوا منايا محا أنت عصو خيال ود عيسى محي دمر كان أي ويا بيهن محي دمر كخارك يسأي وليهن ركنا ما أرك كرنو لنا ما تسيكر محي وليهن محارم مهن حالدا تن سلام محن رالي وغن قرني إلا المرك مهما هذا أي إسكجرت أنت عصو قرني أنت عصو مدة أنت عصو سنة أي إسكجرت أي عادي لك دي للنورماليز جريجي عادي أدرك يصير نمو وين وضياء دليل شناعي وإسكر نورمال عادي عيب ما وروح يلا نوع عصو كلام عيبينه وحيلا نوع عصو كلام دينه بين الوسو حرق ليا بين أي الوسو حرق ليا رنوا الغدها وإسكجر مرة إلهي سبحانه وتعالى بنت وحو كيري قفك بنت الشيء إساءة إنه الله جعلان إلهي سبحانه وتعالى أكتسا أي نارت دتك كوه قامين رسولك نوشي عليه الصلاة والسلام ها إن الكذبة أفرسه تهدي إلى الفجور أما تهدي إلى النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام وحي بنت قفك كوه قاميسا أي قيسا نارتا بنت قفك وحي أودا نارتا حمانو لن أي رأس الوأة حمانو دن ايضا اصلوه بل روايات خاركي سوى حاجرة مؤمن كإنسو بان بشيء مركا سوى حاتربتا ان غير دن اتكور ليستو بان ايو قشن ايو حلا ميتكا ورانو كوينو ارنتاسي حتى تكوجيستو اذيقا اما اعطاها اذيقا اما اتخاني بعدسا كوجيرتا وشيك لخيبسو فيديو غن او ده وحاسي وحكا جري مالاحن وران نغا ان نخونا دترون اسو شيئا قفك مركو ارنتا لخبسو رون لو نخضو الاكتس والا غجع عليهاي بل ان صدق رونتا ايا قفك وحي كو هوغاميسا وناغا يسما فلك ايو جنادا اي كو هوغاميسا وكاسا حديثكي عكسي بينتا وا ماخي اي او نارتا دد كو هوغامينايا ايا تنا وحي تا عكسيغيدا جنادا دد كو هوغاميسا رونتا marka fadlan run ay lagu soo xaragaliya run waa lagu dhaxa aan qaadan ka hadda kadib maxaan isoo ognahay gabadha run ayaa lagu soo xaragaliya run waa lagu dhaxa marka waxaan noo dhalanaya caruur wanaagsan run loyal إلهي كبقى وانا أكسن شرف له
adna wax ku tara waxna istara ayaga dabcan hadii kale oo aan wali sii taagannahay been ayaa lagu soo xarageliya wali maamadaas aan haysanno haddii ummad baaba'day ayaan awal ba ahayne weligeena saas u baaba'ayna weligeena saas u baaba'sanaanayna qof ayaa wuxuu reerkiisa ku dhisan yahay ama uu ku soo dhisayaa wallaahi wax aan waxba ka jirin haba yaraatee aanan meesha oolin gabaran waxaan xusuustaa waa hore noo timid xilli taqriiban 2013 ahayd waxay ka cabanaysaa nin halkan yurub keenay oo markaasi ay wada joogaan asagana uu sheeganayo inuu yahay waa kaas horti inuu fadhiya wuxuu sheeganayaa asaga inuu yahay ninkaasi adduunka u kala socdaano intaa intaa laho sidaa sidaa ahoo qofkaasi daadiisa ay intaas dhowr jirka ahoo adduunka uu sheeganayaa waa kaas qofkaasi waayeelkaas u jeedid kow xagga da'da labo qofkaasi ceerta qaato tabcaankay wax aanan shaqaysanin adduunka inuu ka shaqeeyona sheegaya gabadhii mar alla marka ay timid sabaradii uu soo dhigaayay iyo waxyaalihii uu tusaayay maba ahanba dadkeedan afrikay joogaan qofkan video jaatin xataa markaasi kuliga kuma soo dhicin in video ahaan xataa qofkan sawirkiisa ma ahan keliya video ahaan ma isa ku soo dhicin gabadhaasi waxaa la iska bartay meelahaas la iska bartay oo internetka ay wax la midka ah halkaasi waa ka nin oday ah ayaa wuxuu sheegtay inuu qof la yaray sawiro been u diray asoo yar dhalinyaro ah sawiro asaguna u diray dabcan sawiro qof kale ma ah laakiin sawiro asaga ah qaarkoodana la qurxiyey qaarkoodana asagoo layan ah guri wuxuu ku nool yahay liita asagii waa qof waayeel ah way isu diida marka wir ii soo dhowey tiri ima soo dhowaanaysa waa kaasa dagaal maxay inta maasaa taaban kara hadda iyo way timiday maxaa dhacay almuhim gartaasaan ku jirnay ayaan xusuustaa ninkaasi wuxuu ku adduoonayaa hadda tii aan beenta lagu soo xargelin jiray runta lagu dhaqi jiray ana nin weynaan ahay inaan reerkan dhaqdaan doonayaa waxaan intaas kharash ugu bixiyey afrika aga keenay waxay tahay inaan dhaqdo waa kaasa hadde inay naar galays u sheega haddaysanay adeecin inay naar galays u sheega haddaysan adalkiga qaadan war naar ma galayse adaa tuuga khaayin been u sheega gabadhan say naar ku galaysaa obvious waxyaalahaas dumar badan qalbiga lagu shubo jaab hadduu ku guursadahe xariga hadduu kugu xirmay waad ku qasban tahay kuma qasbani kuma qasbani intaad ugu qasban tahay sidaa dulinimo ugu noolaanaysaa ma dhahayna reeraha hala dumiya la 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 saa ulama jeedno laakiin waxaan ula jeednaa been noocaas oo kale qofkan intuu sameeyey ayuu wuxuu ku harowsanayaa ilaaha naar ku geynaya subxaana allah subxaana allah ma ilaaha laga been sheegaya ma ilaaha laga been sheegaya ma waxaysan raalli ka noqonaa ma waxaysan raalli ka noqonaa bal imisaa taqaanaa waxaysan ku qanacsaneen ayadoo yar inta lagu qasbay been lagu soo xarageliyey lagu qasbay lana yiri wallaahi waa lagu dayrinayaa oo nama soo gashid cid ku sheeganaysa ma lahan duugtaada lama imaan doono sidaanaa tahay haddaada ninkaas qaadan ay 10 ku dhashay oo ay ka sheekaysaa nolosheeda dhan baaba'da ka sheekaysa ay weyela aan aragnay noo sheekaya ogow waxyaalaha noocaas oo kale waa wax ay tahay inaan la dagaalano aan diidno waxaan la aqbalin cid alciddii arrintaasi aragta ama maqasha beenaa lagu soo xarageliyaa qofka markiiba jooji leh istaag been laguma soo xarageliya runaa lagu soo xarageliyaa alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddan bal ila dhegayso fadlan aayaddan ila dhegayso iskunaday aayaddan inaad fahanto alle wuxuu leeyahy ma taqaanaa afaman assasa bunyaanahu calaa taqwa min allahi waridwaan khayrun am man assasa bunyaanahu calaa shafaajiri fi nhaarin fanhaara bih fi naari jahannam guryaha lagu aasaasa dhidibada loo aaso aas-aaska reeraha aas-aaska wax walba buu alla wuxuu leeyahay ma wax lagu aas-aasay afaman assasa bunyaana dhisme lagu aas-aasay khayr iyo takhwada alle miyaa ka khayr badan mid lagu aasay khashin iyo been iyo xumaan iyo wixii la midka iyo alla ku caasin yaa khayr badan afaman assasa bunyaanahu calaa taqwa min allahi waridwaan alle raalli ahaanshiisa lagu aasaasay runaa lagu aasaasay weyaan takhwada alle lagu aasaasay weyaan been laguma aas-aasin kuwaasoo alle noo sheegaya taasaa khayr badan ule alle war guryaha lagu aasaaso wanaag iyo sharafa lagu aasaaso runaha lagu aasaaso guryaha lagu aas-aaso kalsooni iyo wixii la midka yaan lagu aas-aasin maamaha haweenkan balaayada ah qashinka aanan marna haba yaraatay caqliga qaadanayn qof damiir lena wax loo sheega aanan ahayn aan tuurno la dagaalano waxa iyo wixii la midka baraka allahu fiikum alle subxaana wa tacaala hana xafido hana naga dhigo kuwa runlooyaal ah alle subxaana wa tacala beenna ha naga wada koriyo dhammaanteenna agteennana ilaahay subxaana wa tacaala ma keena alla wixii been ah iyo sheegta alle subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo
فيديوغانا بارك الله فيكم دادك الله خيبسو حدد وانا باركتي اما اتتك فائدي اما اسلالا خوفك لك فائدي دونا وجزاكم الله تعالى خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.